daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay kuna soo dhawaada mar kale ee barnaamijkii arrimaha haweenka oo alaabaad ka daawataan telefishinka Saab TV xaruntiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Todobaadkan barnaamijka waad arkaysaan cidda igu martiya ee waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo Nasteexa Cismaan oo aan idhaahdo weliba Nasteexa Waatuma. Marka horena ku soo dhawow telefishinka Saab. Waandahay walaal hodan aad iyo aad umahadsan tahay. Nasteexa waa sarkaalad ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku dhalatay Hargeysa kuna barbaartay Hargeysa kana bilowday waxbarashadeedii dugsiga hoose dhexe kuna dhameysatay iskuulka Axmed Guray bilaabatay waxbarashadeedii dugsiga sare kana dhameysatay dugsiga Al-Jasiira Secondary School waxbarashadeedii taheer jaamacadeed u gudubtay sanadkii 2012 iyadoo ka bilaabday jaamacadda Alpha University oo ka baratay kuliyadda Financial Accounting sidoo kalena ku biirtay digriigeygii labaad jaamacadda Civil Service Institute ka baaxad ka shaqaalaha dawladda ay ka baratay kuliyadda Development Management sidoo kale 2012 waxaan bilaabay master programkayga oo aan ka bilaabay jaamacadda New Generation kuliyadda Human Resources Management and Leadership oo hadda ku guda jiro Nasteexa inta waa tahay aad baan mahadsan tahay wankaaga mahadcelinaya Nasteexa sidan ku arkayno waxa tahay askariyad ka tirsan ciidamada booliiska maxaad ku dooratay inaad noqoto askari wallahi waxaan ku dartay horta waxay ahayd shaqaan jecelahay qabashadeeda markaan yaraa kamanaan marnayno xaafadayda qayb ka mid ah ayaa ciidanka ku jirtay markaa waxay ahayd shaqo igu hareereysan oo hareerahayga joogta sidoo kalena waxay ahayd shaqaan nafsiyan u jecelahay taas ay igu kaliftay inaan ciidanka ku biiro waxay waxaan jecelahay la yaraantayda goorma ayaad ka mid noqotay ciidamada booliiska waxaan ku biiray 2016kii aan ka bilaabay shaqadaydii horeysay Nasteexa maxaad ku dooratay shaqada askarinimo wallaahi horta shaqada waxaan ku doortay waxay ahayd shaqo aan jecelahay oo aan xiisayn jiray markaan yaraa manay ahayn shaqo igu cusub oo ay aniga keligay igu dhalatay waxay ahayd shaqo hareerahayga taalo oo aabbahay ilaa naxariista oo ciidanka ka tirsanaa iyo walaaladii qaarkood ka tirsanaa ciidamada kala duwan marka waxay shaqo hareerahaygana taala aniguna aan jeclaa markaas jacayl aan jecel baan igu kalifay inaan ku biiro goorma ahayd goortii aad ka mid noqotay isla ciidanka waxaan ku biiray 2016kii oo qayb ka noqday ciidanka aan hadda ka tirsanahay. Bal nooga waran hawlaha aad qabataan ka dumar ahaan maadaama dumar aad booliis ahaatiin. Horta shaqada booliiska qabtaa marka horeba shaqo ballaadhana. Marka haweenka ka tirsan ciidanka booliiska waxay qabtaan shaqooyin kala duwan. Waxay ku xidhan tahay hadba department-ka ay joogto gabadhaasi. Marka ma soo koobi karo shaqo kasta oo qof askariya amba sarkaale amba ciidan oo booliis qabto unbay gabadhuna qayb ka tahay qabashadeedu marka shaqo kasta ninku qabto habluuna qayb ka yihiin xilliyada aad shaqaysaan bal nooga waran xilli gaar ah oo shaqadeedu ay leedahay marka nahay ciidan ma jirto marka waa xilli kasta loo baahan yahay shaqada waad qabanaysaa habeen maalin xilliga kugu soo baxdaba shaqo waad qabanaysaa waa tahay hawlgallada inta badan ay haweenku ka qayb qaataan marka loo imaado dhinka amniga iyaga faahfaahin naga sii horta dee haweenku qaybun bay ka yihiin ciidanka marka shaqayaga u cayimani ma jirto marka shaqo kasta oo uu galay ninku gabadhu way gashaa haddii laga shaqeynayo saldhig oo maxaabiis la qabanayo ama shaqo kale la qabanayo hadday noqoto mudaharaad laga hortagayo hadday noqoto dee kaan shaqo kasta la qabanayo dumarku qayb bay ka yihiin marka shaqo haweenka u gaari ma jirtee waa shaqo kasta daily life-ka oo ciidanku qabanayo unbayaguna qayb ka yihiin max sawir ma naga siin kartaa marka shaqadaasi isa u socoto iyo sida uu hawlgasho haddaan dee sawirkaas iyo waxa weeyaan maanta kaba soo qaada anigu waxaan joogaa xarunta taliska guud xafiiskan ka tirsanahay amba department-kan ka shaqeeya wuxuu qabtaa administration oo anagu maamul baan ku shaqeynaa marka waxaan qayb ka ahay maamulka xafiiska u shaqeynayo ayaan qayb ka ahay waxaa jira hablo iga duwan oo iyaga operation ku shaqeeya oo marka haddii hawlgal noqoto iyo hadday noqoto shaqo loo baxayo iyo hadday noqoto ka hortag mudaharaado laga qayb galayo hadday noqoto saldhig la ilaaliyo hadday noqoto gaadh la gelayo intaaba hablo qaybun bay ka yihiin sida baaritaanada oo kale qayb iyaguna ka yihiin xilliyada aad shaqaynayso wax caqabadaha ma la kulataa may wax caqabado aan shaqada kala kulmo amba aan bulshada kala kulanaa midna ma jirto
مركو حلا دوا صاحبك ها ده بوليسك مركو ربع هرت بلشة دي بوليسك ويسكو دوين هي. إذا ماذا كلا نانو ده بلشة دوا نقدر دوينها هي. مركو واحد نرن كرنا نانو ده بوليسك واتلي دوا صاحبك ده دوينها مركو واحد قبضه ده قد دتك ويسكو عرقتي معسكو فكرنا معها dadku ma in arriyo majority wala kale leey marka inta badan bulshadu falcelin wanaagsan baan ka helnaa marka inta yar ee de wax qalad fahmiisana inta wanaagsan baa ka badan marka waxa qabadaan kala kulana haba yaraato ma jirto adiga maxaa kaaga soo noqday bulshada walaay bulshada falcelin wanaagsan bay kaaga soo noqota hadda mise markii hore anigu ciidanka ku biiray waxa ay ahayd wax qariib inaan ciidanka ku biirtayada wax baratay waxa laga joogaa muddo imka 7 sano xilligan ciidanka ku biiray may jirin gabadh intay wax baratay jaamciyada oo ciidanka ku biirtay sax dabeetana falcelintay kaga timi waxa ay ahayd iyadan cid kale la gaarnay ardayda aanu jaamacadda ka wada baxnay wax wada baranayne baa ii weydiinaysay maxaa adigoo jaamacad dhameeyad askariyad ku falaysa markaas su'aashu ugu yare la weydiinay taas ay ahayd laakiin intee barnaamijka shaqo qaran bilaabay ee dhalinyar badan ciidanka ku soo biirtay ee la arkay dad badan oo ciidanka ku soo dhiirinaya way fududaatay marka wallahi wanaag moojane bulshada de waxan kala kulanaa ma jirto iyo dhiirigelin moojane oo xalada halkaas oo lagu booriyo ha maasha Allah ha dadu ma la kulantay intii aad ku guda jirtay shaqooyinka ee askarnimo maalin walba waxa la arkay dunida la yaab kama dhamaato marka way jirtaa waxa la yaabaysaa maxaa ka ugu badnaa inta dadayn arkaysay hadii aan isku tayo ee dadadigu saameynta badnayd aan bay igu la yaab ka badnayd waxay ahayd xilligii doorashada markay ku jirnay baa waxa jirtay maalinta waxaan ku shaqeynay wax gooniya marka waxdaas waxay ka shaqeynaysay ee cabashooyinka haweenka ku dhaca gabadha la dooranayo amba gabadha wax dooranaysa in hadii tacaddi ku yimaado aynu ka wada shaqeyno marka programka nagaad baan kula shaqeynay anagoo ciidanka ku metelayna dabeetana waxa dhacday call kamida ayaa noo soo dhacay gabadha waxay noo sheegtay inay foolanayso dabeetana magaaladana waa la kala xidhay gaadiidka shaqeynayaan waxa gaadiid xadidan ka ciidanka iyo ku haysta liisan uu ku socon karo dabeetana gabadhaasi waxay ka soo hadashay burca waxay noo sheegtay inay gabadhaasi ay foolanayso gaari qaadanayaanay haysan cid ay caawisan aanay haysan marka waxay tiri waxaan u baahanay in la caawiyo marka waxay noqotay wax yar oo de nagu cusuboo ma yahayn tacadi dhacaya laakiin waxay ahayd xaalad u baahan in laga jawaabo isla markaa bin doona hay'ad askar gowrdi kale aanay shaqeynin isla markiiba waxaan sameeyay go'aan degdeg ah oo qaadanay anagoo madaxdayad la hadalnay waxaan sameeyay inaan qoladii burco aanu taleefan u dirno aanu u sheegno xaafadii degantay gabadh saasa xaafadaa degan ayaa foolanaysa marka waxay u baahan tahay caawimo deetana qoladii qaybta burco ee xaafada ay ka deganayd waxay sameeyeen falcelin degdeg oo gaari ciidan baa loo diray gabadhii lagu qaaday marka dhacdadii igu saameynta badnaydeen arkay waxay ahayd taas waxay noqotay waxay farxad geliyeen ciidanka isagoo ammaankii ka shaqeynaya haddana oo bulshadii dhinac kale ka caawinaya marka dhacdadii igu saameynta badnaydan arkay taas ay ahayd sax waa tahay dad badan ayaa jecel dhalinyaro ah oo hamigoodu yahay inay gaadhaan mar uun inay noqdaan darajooyinka askarnimo ay helaan ha noqdaan dumar ambaba rag farintaad u diri lahayd ambaba tilmaanta aad siin lahayd maxay noqon lahayd horta waxa weeyaan qofku shaqadu doona ha doono waxay ku xidhan tahay isaga ka goonaashihiisa shaqaduna macee ma laha waxaad jeceshahay weligaa waa lagu dayaa waa la isku dayaa ayha gaadhin laakiin maalinaad gaadhisaa jirtaa marka shaqada marka hore isku day dadaalkeeda adigu la imo adigoon cidna waxba ka sugeyn ilaahay moojaane marka horeba adigu dadaalkeeda keenso marka maalin unba imanaysaad gaadhisa insha allah waa tahay wax leedahay isdhiganna cidna waxba ka sugeynaa waa tahay nasdexo kule barnaamijka haweenkan marti ku tahay barnaamijkuna waasaan ku sheegay barnaamij adiguna askariyadaasaa tahay iyaga laftigooda haweenka adigoo la hadlaya farintaad u diri lahayd horta haweenku dumarku iyaga intaanay lasoo gaadhin ba is yar cadaadiya waxaan leeyahay ma ilaahay wuxuu inaga reebay iyo diinteena suuban mise wax kale gabadh kasta shaqo kasta oo aan diinteena iyo dhaqankeena suubani ka reebin way qaban kartaa waxay doontaba ahaatee weliga adigu dib ha isku dhigin gabadhay hana maqlin bini aadanka kale adigu waxaad u garatay in waxaasi sax yahay aanu diintaada iyo dhaqankaaga ka hor imanayn waad ku dhaqaaqi kartaa kuna dhaqaaq baan leeyahay halkaa ka socon leeyahay adigu maxaa ku qorshaysan waxay qorshaysan inaan halkan maanta joogo meel ka sareysa aan ka gaadho ciidamada inshaa allah hadda aad ka taagan tahay horta dee ciidanku maraaxil buu leeyahay waxaan isleeyahay horta marxaladii ugu wanaagsanayd ayaad maanta ciidanka ka joogtaa laakiin waxaa jira leefal isla maro
marka waxaan islay wali leefaladii aad doonisay jaranjaradoodii baad haysay wali maadooda gaarin intii uu imitaliya maxamed aadan saqadi tabaq leh hablaha ciidanka booliska jamhuuriyadda soomaaliland waxay ku tallaabsadeen horumar aad iyo aad iyo aad u ballaaran qola taaban karo hadday noqoto dhinac kasta dhinaca tareyninada hadday noqoto dhinaca waxbarashada oo aanu jaamacadaha dalka ka helnay deeqa waxbarasho oo kala duwan inaanu qeybo ka noqonay in maanta hablaha ciidanka booliiska la helayo inay maanta saldhig kasta iyo degmo kasta iyo goob kastaoo ciidan booliis ka shaqeeyo aad ka helisid gabadh askariyada sarkaalada ama sarkaal xigeenada oo ugu adeegisa bulshadeeda in taliyaha ciidanka booliisku uu hablaha ciidanka booliiska qeybo ka mid a u magacaabay xilal oona aniguba kow ka ahaa dadkii xilalkaas oo u magacaabay markii taliyaha ciidanka booliisku yimi sidoo kale waxaanu qeyb ka ahayn dadkii deeqaha waxbarashada uu taliyaha ciidanka booliisku u doonay oo aan hadda wadaba master programkaygii oo isagu mas-uul ku ahaa inaan helo deeqdaha waxbarasho waa tahay gulba ku rajaynaynaa oona kaaga mahadcelinaya barnaamijkaaga aad igala sida wanaagsan aad igala soo qayb qaadatay barnaamijka intii aan ku guda jirnay iyo weliba waqtiga aada baa mahadsan tahay daawadayaal barnaamijka intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono waa aniga hodan bahadoona oo soo saaraha barnaamijka waxaan u mahadcelinayaa dhammaanba farsamayaqaanada igala qayb qaatay dhammaantii dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.